maanta shaqadu si fiican buu socotaa shantii goobood oo loo aasiyay shacabka reer Laascaanood si fiican bay uga qayb qaateen waan uga mahad celinaynaa cidii aan ka qayb qaadanay insha Allah waxaan leenahay chance baan haysanaa shaqadayna ku dareeriya wax yar baa inoo harsan waqti fiican baa inoo harsan gaadiidkii iyo shaqaalihiiba waa inoo diyaar gacanta la wada saaro meeshii ahay dagaalka gala maanta waxaan leenahay qashinka gala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ma sii socon doonaa ololaha nadaafadda mise maanta ku eegyahay wuu sii socon doonaa inta magaalada laga nadiifinayo بسم الله الرحمن الرحيم waxaan leeyahay maanta waa maalin wanaagsan aad iyo aad buu wanaagsan yahay awal xabad bay ahayd maanta waxa weeye xabadii labaad ee qashinka baa la gelayaa waxaanu idiin sheegaynaa ilaa inta uu dhammaanayo laga nasan maayo waa la gelaya injineerkii dowladaha hoose ee gobolka nahay maayarku waad aragtaan xogayi waad aragtaan wax allaale wax laga nasanaa ma jirto qashinkii ay kaga tageen wayaanto baynu iska ururana insha Allah hal loo diyaar garoobo waxaan kaloo farayaa ciidamadu ha tageen halka wayaantu ay hoganayso shacabkii hal isaga baxo iyo dadweynaha hal isaga baxo bilaashun baanu halka loo ogol yahay haddaanu gumays baan ka soo noqday halkaanu soo gaarnay qashinkaasaan u soo noqonnay wayn ciidamadu sidii habboonayd ee wanaagsanayd ee wayaanta ay u dareeriyeen taana weyn looga dareeriyo oo aan la isku eegin salaamu calaykum awal ilaahay baa mahad iska leh aniga jarnaal ubax ama qalasada hadba ka ay taqaaniin wax weeyaan ilaahay baa mahad u sugnaatay awalan markooda waxaan u mahad celinayaa maayarkayga garabkayga taagnaa maayarku xigeenka iyo dhammaan laamaha dawladda hoose waxay bahda saxaafadda ilaahay baa mahad iska leh halkan waxaan leeyahay awal waxaan oran jirnay gala dagaalka bay ahayd halayskeennu kaga dayana garaadkeenu maanta waa gala horumarka waxay reeraysiisiyaa isku dubnaadeen midnimo ayna deeqda midnimo Soomaaliyeed bayna deeqda midnimo daarood bayna deeqda midnimo harti bayna deeqda biriishka waqooyi koonfur isku xidhayna awalba ummadda Soomaaliyeed inaga midnimo iyo hoggaan iyo calankaba u taagno soo dagaalanay 100 sano ka hor xorriyadda keenay waxay maanta halkii baan ku taganay Soomaaliya oo dhan gogolba halkan u taala inta Soomaalinimada jecel wax weeye maanta waxaan leeyahay waxweeyaan dad badan oo aabayaal ah oo farxad ku tagay ayaa jiray maanta saan aabayaal lahayn waxaan leeyahay bahda karantada kirada adeegyada baqaarada inay u dhimriyaan dadka kirooyinka waxweeyaan isku duubni waxweeyaan agoomihii in farxad la siiyo ayaa wanaagsan waxweeyaan kirooyinka karantada waxweeyaan biyuhu markay waqtigeeda yimaadaan in la is eego oo hoos la isu eego baa fiican isku duubni qoys waliba qoyska kale eego waxweeyaan isku duubni baan horma madaxweynaha in la shaqeeyo ku xigeenka in la shaqeeyo xukuumadda in la shaqeeyo waxweeyaan SSC isku duubni baan idin rajaynayaa insha Allah guusha ku damaashaadayaan qalasiyadeedii baa ka dambeeyay qabriga waxay dadka magaaladu hadda waxay dad soo noqonay weegiin ka waran bulshada soo noqotay intay leeyihiin aad iyo aad boqolkiiba marka la eego 75 way joogan magaalada way ku soo noqdeen ganacsiga way furan horumarka dadku way hamuuman yihiin way bisil yihiin way ooman yihiin waxa weeyaan Laascaanood damal Laascaanood janno waxa weeye ilaahay waxaan ka baryayaa amniga iyo amaanadu na siiyay oo ragga iyagu sababeen inuu nagu waariyo ragga iyaga intii dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacantay Allah u boogadhayo inta kale guusha sitana ilaahay abid guul ku waariyo farxad baan ku noolahay ku mahadcelin masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121